بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وديال هلكن وجانا الكنحر كورك أن كلنا هجيت يبقى وحد كسر وتن برامج كنا فلقين تورك قد بدأ جوا وين أن دا وديال اللي كوا جانا برامج كنا وحكم النقانة سببتها السياسيين تر الوقوي جا ولا صفتين رئيس الوزراء محمد حسين رابله حق أي أن دا وديال إذا كجانا قد بدأ كلا أن برامج كنا إذا كوسو قد بدوننا وحكم النقانة مشارحين كسو عراري مقالة جواري عاصمة دولة قبلات كي هيرشاب اللو ديبو قولافتي مقالة داسي سي اي كاقايب قلان دوراشاد هالكاسي كسو عوتا هادابا مشارحين تان ديلا ايا اللوغو انجبي هالكاسي ايينا كو ديرادين اني ديبو قولافتان فافاينا ايان دا وديالي دي كاقاينا قدوبادا كالي ايان دا وديالي دي كوغوسو قدبي دونانا برامشكينا وحاكم من نقونا ايا دولة قبلات كي هيرشاب اللو كاداشي بوقي هاري دوراشادي حاليتو كدع hadaba war ka soo baxay Hirshabeelle ayaan daawadiyaal isleegi doona qodobada kale aan daawadiyaal halkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya Malaysia oo si dhow la socota maxbuus al-shabaab ka tirsanaa oo lagu xukumayo magaalada caasimadda Muqdisho hadaba maxbuuskan waxa xukumaya oo daacwadiisa gacanta ku haya maxkamadda ciidamada qalabka sida faafayna ayaan daawadiyaal idin kageena waraar intaas ku jira qodobada aas ayaan idii faahfaahin doonaa oo halkan idii kugu faaqidi doonaa hayeeshe intaanan faaqidada qodobadaasi guda gelin waxaan daawaday ka codsanaya oo aan ka dalbanaya inaan muuqaalkan la gareeyo la wadaagta saaxiibtaada adigoo subscribe ino saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtii hoose ee faa'iido lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan aniga ku bilaabaya sababta ay siyaasiyiinta reer waqooyiga ula safteen ra'iisul wasaaraha Roble siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa maalmihii ugu dambeeyay safaf dhaadheer ugu jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib markii uu khilaaf adag soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa ka soo wareegay xafiiska madaxweynaha iyagoo u baqaya mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan uu ku leeyahay ra'iisul wasaare Roble maadaama uu isaga maamulayo doorashada reer waqooyiga oo Muqdisho ka dhaceysa labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Roble isla markaasna ka soo jeeda gobolada waqooyi ee kala ah wasiirka warfaafinta Ismaan Abuukar Dube iyo kan maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toos ah ula saftay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maadaama uu sharaxay in xildhibaanno sidoo kale waxaa khilaafka ra'iisul wasaaraha Roble iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guleed Qadar oo sidoo kale ah musharax doonaya in sanadkan uu noqdo xildhibaan sababta ay reer waqooyiga ula safteen ra'iisul wasaaraha Roble ayaa lagu sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Roble uu si toos ah isku hoos geeyay awoodda lagu faragelin karo kuraasta reer waqooyiga xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble ayaa xaqiijin iyo kor joogteen ku sameyn doona in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka reer waqooyiga xulista ayuu sidoo kale awood ku leeyahay waana marka la eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka sidaas darteed siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo ra'iisul wasaaraha Roble u arka inuu waqtigan kala guurka kaga muhiimsan yahay madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan wax awood ah ku lahayn doorashada xubnaha Soomaaliland tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Roble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Soomaaliland ayaa waxaa socday dadaalo kala duwan oo ay midooda musharaxiinta mucaaradka ku doonayaan inuu ra'iisul wasaaraha Roble xubno ka siiyo xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliland geeska kalena daawadayaal aan ogno musharaxiin ka soo cararay magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaaladaasi waxaa magaalada Jowhar ka socota tirinta codadka mid ka mid ah kuraasta aqalka sare waxaana kursigaasi ku tartamaya saddex musharax oo kala Xasan Iido Muhammad Kubac Cabdinuur Ibrahim Nuur iyo Cismaan Axmed Macow tabashada musharaxiinta kala Cismaan Axmed Macow iyo Cabdinuur Ibrahim Nuur oo ka aan fariirsana habka loo maareynayo kursiga ay ku tartamayaan ayaa gaaray magaalada Jowhar musharaxiintan ayaa maalmo ka hor Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegayeen inay isaga soo carareen kursigii ay ku tartami lahaayeen iyagoo ka cabanaya in faragelin ay ku hayaan madaxda Hirshabeelle lama oga sida uu ku soo dhamaan karo doorashada kursigan oo maalmo uu ka taagnaa muran xalay kursi ka mid ah kuraastii lagu tartamay ayaa qalalaasay iyo buuq hareeyay hoolka uu ka socday tartanka waxaana gabi ahaanba la damiyay korontadii hoolka
taasi oo sababtay inuu haakad galo doorashada kursigaasi markana waxaan isla eegi doonaa isla wararka Hirshabeelle ayaa ku gudu jirnaaye dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadashay buuq yaray doorashada kursigii labaad ee xalay lagu dooranayay Jowhar ayaa hareeray buuq iyo rabshado ku sigtay inay isku bedelaan gacan ka hadal afar musharax oo ku tartamay kursigan oo mid ka mid ah ay tahay haweenay ayaa markii tirinta wareegii koowaad ay laatay buuqa ka bilaabay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle taasi oo markii dambe keentay in la damiyo nalka hoolka ay ka socotay doorashada gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in ay sii socon doonaan doorashada kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheikh Isxaaq oo ah gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in doorashadu ay sii soconayso guddiga anshaxana loo gudbiyay dacwad karana xildhibaanada ee buuqa ka abuuray hoolka doorashadu ka socotay xildhibaano qayb ka ah kuwii codeynaya ayaa ku kacay falal anshax xumo ah dacwad karana ayaa loo gudbiyay sharciga oo ah halka lagu kala baxayo xeroosaadka inoo yaala wixii ku qoran ayaa lagu qaadaya xildhibaanadaasi ayuu yiri Siraaji Sheikh Isxaaq ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle oo ku aadan khilaafka hareeray kursigii xalay lagu guuldareystay doorashadiisa waxaa kale oo jira mid ka mid ah kuraasta harsan doorashadooda oo qaar ka mid ah musharaxiintooda ay isaga tageen magaalada Jowhar iyagoo saluugsan faragelin lagu hayo kursigii ay ku tartami lahaayeen hay'adaha guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa si degdeg ah ugu yeeray inay dib ugu soo laabtaan deegaan doorashadooda oo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle kursiga xalay muranka badan dhaliyay ee lagu kala tagay doorashadiisa ayaa ah mid senatorka laga soo doorto uu ka soo jeedo gobolka Hiiraan wararka aan helayno ayaa sheegaya in foodada ay bilaabeen xildhibaano taageersan madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hager Dabageed kadib markii musharax Cali Shacbaan uu helay 28 cod halka musharax ka socday kooxda farmaajo la yiraahdo Cabdalla Cabdi Xuseen oo kaalinta labaad galay uu helay 30 cod Abduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir oo la tilmaamay inuu ahaa musharax madax bannaan ayaa si lama filaan ah ku helay codad gaaraya 36 cod wareeggii koowaad sidaasi ayuu ku noqday musharaxii kaalinta koowaad u galay wareeggii koowaad 5 kursi oo ka tirsan aqalka sare ayaa lagu soo doortay Jowhar waxaana ugu dambeeyay Axmed Maxamed Cali Afcaadey kaasi oo ay la tartamayeen ilaa 4 musharax oo mid ka mid ah iscazilay wareeggii koowaad ee doorashada laba kalena ay ku hareen Afcaadey ayaa helay codad gaaraya 52 cod halka uu Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan uu helay codad gaaraya 44 cod taas oo ka dhigtay inuu ku soo baxo doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ku mateli doona dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn ugu tashanayeen madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaaji iyo kooxdiisa balse hirarka siyaasadeed ay wajahayaan ayaan u ogolaan inay gaaraan damici kaga jira Hirshabeelle oo maamulada kala tustay taariikha in fahad iyo farmaajo ay quusiyeen dhanka kalena daawadayaal aadan ogno Malaysia ayaa si dhow ula socota maxbuus Al-Shabaab ka tirsan ah oo lagu xukumayo magaalada Muqdisho markii ugu horeysay dowladda Malaysia ayaa ka hadashay kiiska muwaadin u dhashay dalkeeda oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab kaasi oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Mustaqiim Cabdulxamiid ayaa lagu eedeeyay inuu soo galay Soomaaliya isagoo ujeedadiisu ahayd inuu ku biiro argagixisada Al-Shabaab wasiirka arrimaha dibadda Malaysia Safiuddin Abdullahi ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan safaaradda Malaysia ee Khartoum ee dalka Suudaan ay xiriir la sameeyeen isla markaana ay booqashooyin qunsuliyadeed oo ku sameeyeen maxbuuska si loo hubiyo in xaaladiisa caafimaad ay hagaagsan tahay lana ilaaliyo daryeelkiisa waxay sii wadi doontaa safaaradda Malaysia ee Khartoum inay la socoto kiiskan waxayna siinaysaa kaalmo qunsuliyadeed oo habboon ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Malaysia dowladda Malaysia ayaa tilmaamtay in wakiilkeeda Soomaaliya uu joogi doono Muqdisho inta dacwadu socoto si uu uga warqabo wixii soo kordha intii uu xiran yahay muwaadinkan ka soo jeeda Malaysia dhowaan ninkan iyo nin kale oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maxkamadda ayaana weli ka soo saarin kiiskooda wax go'aan ah gudaana daawadayaal waa inaga inta Abraham Shuraadka Jeneraalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laagi noo saar subscribe noo saar Jeneraalka ina furaga balaalka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkaan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag waa ku maasantahay daawashada muqaalkan aad daawatay tan iyo barnaamijkan kiisa kale inta dib isugu kulmi doono sidaasi nabadgelyo.